gudoomiyaha degmada buulo burde cabdi daahir guure karore oo uu warramay telefishinka caalamiga ee saab tv ayaa sheegay in shan ruux oo isku qoys ay geeriyoodeen laba kalena ay dhaawacmeen deegaan qiyaastii 7 kilometir u jira magaalada buulo burde ee gobolka hiiraan dhamaantood dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay waxay ahaayeen dad shacab ah kuwaas oo ka yimaaday baadiyaha magaalada buulo burde kuna soo jeeday gudaha magaalada buulo burde sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi ay waa gartay marka meesha uu ka dhacay qarax waa halkay gudoomiyey waa meel beeraha magaalada dhisheeda wadada buuqda iyo iskuulada burburtay shan qof noocyad ay kala ahaayeen iyo da'dooda iyo waxay ahaayeen qadarda waa hooyo iyo ciyaalkeedii oo afara iyo walaalkeed oo mutaqaana dhinaca kale cabdi daahir guure karoore gudoomiyaha degmada buulo burde ayaa tilmaamay in qarax kadib ay ciidamada ammaanka howlgallo ka sameeyeen degmada buulo burde islamarkaana ay ku raajoogaan ciddii qaraxaasi ka dambeysay ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi hase haatee dhowr jeer oo hore qaraxyo lala beegsaday ciidamada dowladda iyo kuwa amison ee ku sugan degmada buulo burde ee waaxigeeda waxaa hore u sheegtay xarakada al-shabaab waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee inta laga xasuusto ka dhacday degmada buulo burde maadaama shan qof oo isku qoys ah ay hal mar nolosha isla waayeen inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun cabdishakuur maxamed xasan saab tv beredweyn